gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan xafiiska gobolka saaxil ayaa saaka ururyadii hore kormeer ku soo maray qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka saaxil ee berbera. Gudoomiyaha oo ururyadii hore ku kalahay xafiisyadani ayaa ujeedada socdaalkiisu waxa ay ahayd u kurgelidda sida ay u socdaan howlaha qaranka iyo sidoo kale sida ay u soo shaqo tageen shaqaalaha kala duwan ee iyagu u xilsaaran wasaaradahaasi. waxaana uu gudoomiyuhu halkaasi socdaalkiisa kula kulmay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda oo shaqada qaranka goor hore bilaabay sida xafiiska kastamka magaalada berbera, xafiiska cashuuraha beriga, iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda caafimaadka iyo kuwo kale oo tiro badan, halka uu sidoo kalena gudoomiyuhu kormeer ku soo maray wasaarado iyo xafiisyo kala duwan oo aanay ka soo xaadirin shaqaalihii u xil saarnaa. gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale intii uu socdaalkiisina ku jiray uu kormeer ku soo maray xarunta lagu nasiyo dadka qaxoontiga ah ee ka yimaada waddanka Yemen oo ay ku sugan yihiin dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 146 dad qaxoontiga oo ka soo barakacay waddanka Yemen maalmihii ugu dambeeyey. gudoomiyuhu socdaalkiisa kadib waxa uu ka warramay ujeedada uu kormeerkani ka lahaa isagoo sidoo kalena fariin u diray isuduwayaasha aanu saaka ugu tegin xafiisyadooda, waxaana gudoomiyaha hadalkiisii ka mid ahaa: annaga runtii aan waxaan sii wargelinaynaa aanay jirin, aanu si kadis xafiis walba u tagnay. xafiisyadaasi waxay ka koobnaayeen kuwa shaqaynaya iyo kuwa aana shaqaynayn oo xidhan. dadkuna ama shaqaaluhuna isku qalsoo imaayaan ninka qaranka ku shaqaynaya iyo ka qaranka shaqadiisa dayacaya waa la kala garanayaa. xafiisyadii aan tegnay qoraal baan soo saari doonay. kormeerro horan soo marna xafiisya xidhnaa. intii aan ka maqnayn muddadaa u dhexaysa oo dhanna sidii inay u xidhnaayeen umana haysana. maantana iyagu xidhan baan ugu tegnay. marka kuwa waxaan leenahay qoraal baan nuu qoraynaa wasaaradihii iyo wasiirkoodii iyo maaragta hay-adda ay khusaysay baan nuu qoraal qori doonaa inay ku soo bedelaan cid shaqadan qaranka u qaban karta. taawa intaa raggii aan ugu tagnay xafiisyada iyagoo fadhiya aada baan ugu hambalyeelanay. waxay ka mid ahayd wasaaraddii maxaafada caafimaadka, wasaaraddii maaliyadda, warfaafintii oo maxaan ku dhahday markii dambe dhexda naga soo raacay muftaar warbixin fiican naga siinayay, maxaan ku dhahday howlaha guud waalitiin xafiiskaygana iyo wakaaladii biyaha kalluumaysigii aad bay xafiisyadaasi u shaqaynayeen. wayna ku ammaanayeen hambalyana waan ugu dirayaa shaqada qaranka ay u hayaan. inta kale ka soo hadlay xafiisyada wada xidhaaya nimankiina mas-uuliyiinta ee qaranka xilka u haya waajibka laydin mala qabto. haddaydaan qaban karayn walaa is sheegna saan uma qaban karayn oo saan anaga adiraadka doona. asalaamu calaykum. gudoomiyuhu waxa uu ballan qaaday inay joogteyn doonaan kormeerada noocan oo kale ah lana xisaabtami doonaan isuduwayaasha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda. mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud, telefishinka qaranka somaliland, berbera.